Assalamu alaykum. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Wuxuu ahaa mid dhalaalaya wajigiisa, lehna muuqaal wanaagsan. Jirkiisuna caata yahay, aadna u dheer. Indhihi eegana ay ku farxayaan, qalbigana uu ku degayo. Sidaas uu yahayna wuxuu ahaa mid naxariis badan oo aad u xishoodo. Wuxuu ahaa qofka loogu aaminaad badan yahay xagga amaanada ummadda Nabi Muxammed sallallahu calayhi wasallam. Magaciisana waxaa la oran jiray Caamir bin Cabdillaahi bin Uljarraax Alfihri Alqurayshi, waxaana lagu naanaysi jiray Abuu Cubayda. Saxaabiga jaliilka ah ee Cabdullaahi bin Cumar wuxuu yidhi, Quraysh waxaa ku jira saddex nin, kuwaas oo dadka ugu waji qurxoon, uguna akhlaaq wanaagsan, xishoodkooduna uu aad u wanaagsan yahay, oo haddii ay kuu sheekeeyaan aysan been kuu sheegaynin. Waxayna kala ahaayeen saddexdaas nin: Abuu Bakaru Siddiiq radiyallahu canhu, Cuthmaan bin Cafaan radiyallahu canhu, iyo Abuu Cubayda bin Uljarraax radiyallahu canhu. Wuxuu ahaa Abuu Cubayda dadkii ugu horreeyay ee soo islaamay, wuxuuna soo islaamay maalintii ku xigtay maalintii uu soo islaamay Abuu Bakaru Siddiiq Allah ka raali noqdee. Wuxuu ku soo islaamay gacanta Abuu Bakaru Siddiiq. Wuxuu ahaa Abuu Cubayda mid ku sabra dhibaatadii soo gaartay muslimiinta bilowgii islaamka iyo dacwada. Markii la gaaray waqtigii dagaalkii Badar, wuu soo baxay Abuu Cubayda, wuxuuna soo dhex maray safafkii Quraysh. Waxayna ahaayeen gaalada Quraysh kuwa ka baqa oo ka sikada. Laakiin nin ka mid ah gaaladii ayaa dagaal u baxay oo la dagaalamay Abuu Cubayda. Seefihii ayaa laysla dhacay ilaa ninkii uu dhintay oo uu dhulka ku dhacay, balse daawada ma isweydiisay ninka la dagaalamay Abuu Cubayda oo uu dilay. Waa Abii Cubayda aabihiis oo lagu magacaabi jiray Cabdullaahi bin Jarraax. Abuu Cubayda ninka la dagaalamay oo gaalka ahaa oo uu dilay wuxuu ahaay aabihiis oo lagu magacaabi jiray Cabdullaahi bin Jarraax. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa arrinta Abii Cubayda iyo dilka uu dilay aabihiis ammaanay oo aayada Qur'aan ah ku soo dejiyey. Qaala tacaala: laa tajidu qawman yu'minuuna billaahi wal yawmil aakhiri yuwaadduuna man haaddallaaha wa rasuulah ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عن أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. الله سبحانه وتعالى آيات غيري أو أماني أبو عبيدة، لكن سأبو عبيدة وحوين أمؤوسا أركن دل كآبه سقال كأها محايا لي إيمان كي سأيا آد أويني
iyo jacaylka uu u qabo diinta. Maxamed bin Jacfar wuxuu yiri, qayb ka mid ah saxaabadii Nabiga sallallahu calayhi wasallam ee ahay Ansaar ayaa u yimid Rasuulkii Ilaahay waxayna ku dhaheen, Rasuulkii Ilaahayow, waxaan isku qabsannay ama aan isku khilaafnay arrin, ee noo door mid ka mid ah saxaabadaada si uu noo kala xukmiyo. Rasuulkii Ilaahay wuxuu yiri, ii soo laabta duhurkii, markaas ayaan soo bixin doonaa ninka idinkugu aaminaada badan, idinkuguna xoogga badan. Cumar binul Khaddaab wuxuu yiri, maalinkaas ka hor weligay maanan jeclaanin madaxnimo, waana soo dhaqsaday, waana ka soo hormaray waqtigii salaada duhur si aan u noqdo qofka uu Nabiga sallallahu calayhi wasallam dooranayo. Markii uu Nabiga sallallahu calayhi wasallam uu muslimiinta tujiyey salaada duhur, wuxuu ahaa mid fiiriya dhinaciisa midig iyo dhinaciisa bidix. Wuxuu yiri Cumar binul Khaddaab, waxaan ahaa mid isdheedheereenayo si uu ii arka Nabiga sallallahu calayhi wasallam, balse Nabiga ima uusan eegaynin oo muusan rabin inuu i doorto ilaa uu arkay Abu Cubayda. Nabiga sallallahu calayhi wasallam wuu u bacay Abu Cubayda wuxuuna ku yidhi, orod oo kala xukmi waxa ay isku haystaan, si xaq ahna u kala xukmi. Abu Cubayda wuxuu ahaa qof aamin ah, waxaana u dheereed aaminnimada xoog, oo waxa uu ahaa saxaabi xoog badan. Waxay ka soo muuqatay awooddiisa meelo badan, waxaana ka mid ah maalintii dagaalkii Uxud, markii muslimiinta la jabiyey. Gaalada waxa ay ahaayeen kuwa ku qaylinayay aawa Maxamed, natusiya Maxamed, natusiya Maxamed, balse Abu Cubayda waxa uu ka mid ahaay 10 qof ee muslimiinta ee Nabiga sallallahu calayhi wasallam ku hareersanaa si ay u difaacaan, oo ay uga difaacaan waramada gaalada. Intii lagu guda jiray dagaalkii Uxud, Nabiga sallallahu calayhi wasallam waxaa la jabiyey mid ka mid ah foolashiisa, wejigiisana waxaa laga dhaawacay meel ka sarreysa indhaha, daankiisana waxaa ka galay 2 bir oo ka mid ahaayeen cambuurbireedkii uu Nabiga sallallahu calayhi wasallam madaxa gashtay. Dagaalka markii uu dhammaadayne, Abu Bakar ayaa Nabiga sallallahu calayhi wasallam daankiisa soo aaday si uu daankiisa uga siibo biraha. Markaas buu Abu Cubayda ku yiri, Ilaah baan kugu dhaariyay tan aniga ii day, aniga ayaa ka saaraya Nabiga. Abu Cubayda waxa uu ka baqay in uu Nabiga sallallahu calayhi wasallam xanuunsado haddii uu farihiisa uga saaro. Markaas buu birtii ugu horreysay si adag ugu soo qabtay mid ka mid ah foolashiisa. Markaas buu ka soo saaray, foolashiisana waa ay ka soo dhacday. Markaas buu birtii labaad ku soo qabtay fooshiisa kale. Markaas buu ka soo saaray, fooshii labaadna waa ay ka soo dhacday Abu Cubayda. Abu Bakar, Allah ka raali noqdee, wuxuu yidhi, wuxuu noqday Abu Cubayda kan ugu quruxda badan dadka fanaxda leh ama dadka ay ilkaha ka jabeen. Allah ka raali noqdo Abu Cubayda, Allahna u dambi dhaafo. Dhammaan muslimiintana Allah ka raali noqdo. Fadlan, haddaad ka heshay fiidiyowgan, sheer garay oo la wadaag asxaabtaada. Haddaad ku qanacdayna, laag saar si aad noo dhiirigeliso.
haddii aad nagu cusub tahayna subscribe saar gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeyo. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.